السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن أوناكسن صاحب يال ميلك السوى الدكتان يوسيو البنام غلاسان وحد كسو لباتان برامج كفلانقين دا السياسة دا وحليا دانو كلاسيتو ساها عدوغة دا جيستان وربعين تستي تضابات كان وحان كسو قد بنو وحان كسو قد بن دونا حد يو ربق الدرو وحيابي هو وينا رماه دورشوين كاما ملقو بلدي دورشوين كاكد دا عين كوا دمان كوا قد يدو دي هاي مقعابين يو كوا كلي إلا يو هادا آن اللاسو سارين حبناها مشرحين تاي وطرتم إياه xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya todobaadkan waxaan ku soo gudbin doonaa saaxiibeyal hadii uu rabo qadaro doorashooyinka kala duwan ee Jubaland iyo Koonfur Galbeed ka dhacay maxay tusaale ah oo ay ka qaadan karaan maamul goboleedyada kale ee dhiman hadaba xubnaha aqalka sare u tartamaya iyagu miyaa noqon doono kuwa dib u soo laabta ama wax xubno cusub ayaa la keenin doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaad ku dhageysan doontaan oo aan idin kugu soo gudbin doonaa waxa kala maqli doontaan oo aad ku dhageysan doontaan barnaamijkeena madaxweyne farmaajo oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xayeenno tababar ku qaatay xirada Turkiga Soomaa magaalada Muqdisho barnaamijka falanqaynta ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo aad ku dhageysan doontaan waxa kala maqli doontaan howlgal si wadajir ah ay u sameeyeen ciidamada nabad sugidda ee Hirshabeelle iyo Amansoom ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan oo aan kugu soo gudbin doonaa waxa kala maqli doontaan aan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa amarro kala duwan oo ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la dul dhigay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa taliyayaasha ah oo looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda xilli doorashooyinka ay ka bilowdeen dalka barnaamijka falanqaynta ayaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibeyaal oo aad ku dhageysan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor oo ka qayb galay dhaarinta garsoorayaal ka shaqeyn doona maba ka howlgeli doona maxkamada maamulkaasi Galmudug ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan oo idin kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu haynaa barnaamijkeena oo dhowr ah islamarkaana todobaadkan gudihiisa dhacay iyo kuwa kale ugu dambeeyey ee arrimihii la yaabka ahaa ee arrimaha siyaasadda ka dhacay ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan oo idin kugu soo gudbin doonaa anigoo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayo kaamirada Yuusuf Abubakar Ibrahim ayaa ka qaabeynaya waxaanu ka hormareynaa doorashooyinka kala duwan ay ka dhacay maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubaland iyo gudigii doorashooyinka ee Hirshabeelle ee magacowday Jubaland todobaadkii hore doorasho ayaa ka dhacday waxaana lagu soo doortay senatarrada ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana xigay maamulka Koonfur Galbeed oo isagana sidaasi oo kale isagana senatarradii u soo doortay oo shan kursi laga soo doortay halka kuwa kale ee Jubaland afar kursi laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad oo isagu markaasii doorasho qabta oo weliba aqalka sare ah xildhibaanadana lagu soo doorto laba habeen ayaa todobaadkan ama baarlamaanka 12aad ka mid noqday oo Koonfur Galbeed ka imaanaya waana habeen qaarkood aad u dayar ayaana ka mid noqday oo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuma tali doona maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca kalena Hirshabeelle ayaa iyaguna waxay magacaabeen guddigii qabanqaabada xubnaha ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkan Cabdixakiin Luqmaan ayaana magacaabay oo soo saaray xubno ka kooban ilaa iyo 15 xubnood oo guddiga qabanqaabada doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u xilsaaray haddii aan intaas kaga baxno arrimaha doorashooyinka Puntland weli wax ay soo saareen amaba ay magacaabeen oo guddi ah ma jiro balse saacadaha soo aadan ayaa la filaya isla Galmudugna sidaasi oo kale waa la magacaabay guddiga hase yeeshee liiska musharaxiinta u tartamaya ee jagada qabashada ee senatarada aqalka sare ayaa iyadana la filayaa inay dhawaan uu madaxweynaha soo saaro madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno tababar ku qaatay xirada Turkiga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa halkaas ka jeediyay qodobada dhinacyo badan taabanaysay oo ciidamada fariimo loogu diray iyo sidoo kale dhiirigelin u ahayd waxaana munaasabada sidoo kale ka qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaanniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim walaalaha Turkiga oo iyagu markaasi qaybta ka ahaa ciidamada tababarkooda waxaana siyaabooyin kala duwan halkaasi uga hadlay saraakiisha ciidanka xoogga iyo wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaanniga xukuumadda Soomaaliya asayeshe madaxweyne farmaajo ayaana intaasi oran ka soo qaadan doona oo isagu ciidamada kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda ilaaliyaana shacabka Soomaaliyeed iyo hantiyadooda iyo guud ahaan dhul Soomaali leedahay iyo xuduudaha waad dhaarteen waxaad u dhaarteen naftiina inaad u hurtaan
naftiina inaad u hubaysaan dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba, waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. waana tiraahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray. marka laga tago waajibaadkan ciidan wadaniyadda, wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. markaad halkan steelada ku xirateen ama calanka soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shaqsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba, waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniyad iyo dowladnimo. wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso wadamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. waxaad tihiin hoggaankii ciidanka, tihiin saraakiil xigeenada iyo saraakiisha. waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaadee, waxaa xumaada sarkaalka. macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan, uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay disibliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon in looga daydo. haddii aad xumaataan askarigu eed ma lah sarkaalkaa iska leh. marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya maaheed, aad matalaysaan qarankiina. mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xorriyadiisa, hadday tahay difaaciisa. ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan, mar walba waa yidhaahdaa ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata, maaha naftiinaad u hubayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. mar walba inaan xasuusnaano dadka naga baxa oo shahiida, iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan qur-aanku u akhrino mar walbaba. waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. waa madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayuu kaasi ahaa. dhinaca kalena maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amaro soo saartay, taasi oo ah in saraakiisha ciidanka iyo askartaba aysan ku milmi karin arrimaha siyaasadda. gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare xasan cali nuur shuute oo ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ugu ah maamulka koonfur galbeed soomaaliya, dhinaca kalena xarunta gobolka baay ayaa sheegay in marnaba aysan dhici doonin sarkaal ama askari ku milmi kara arrimaha siyaasadda. waxaana uu sheegay in askarigii lagu qabto amaba xitaa lagu tuumo inuu ku milmay arrimaha siyaasadda kana qayb qaadanayo in siyaasadda markaasi siyaasad xumo ay soo wajahda soomaaliya amaba doorashooyinka dalka xeraalinta ay diyaar u tahay amaba fasax u tahay in galdacwadeedyo ay ka furto maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa joogo xeeraaliyihii. waxaan samayn doonaa halkan keliyana maaha, meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan, in uu baaris ka furo ciidamada dhexdooda. baaristaasi oo lagu diyaarinayo galdacwadeedyo ka dhan ah shaqsiyaadka iyagoo ciidamada ka tirsan ku milmay siyaasadda. galalkaasi waxaa lagu caddayn doonaa in qofka lagu helay isagoo ciidanka ka tirsan inuu arrimahaasi ku milmay uusan u qalmin inuu ka mid noqdo ciidamada, halkaasuna ku dambayn doonaa qof kasta oo sarkaal ahaa ama askari ahaa oo lagu helay oo u ogaado xeeraaliyuhu inuu qayb ka yahay arrimaha ka taagan arrimaha siyaasadda inuu ku milmay qayb ka yahay. ciidamadu waa tiirka koowaad ee xeerka ciidannimada, disibliinku waana waajibka koowaad ee laga rabo qof walbo sarkaal iyo askari midkuu raba ha ahaadee qof walba inuu ku dhaqmaa laga rabaa waay. saas darteed marka koowaad saraakiisha waxaan u dardaarmaynaa in ay ilaaliyaan kala sarreynta. kala sarreynta macnaheeduna waxa waaye in loo hoggaansamaa darajaba darajaday ka sarreysay u hoggaansan tahay oo ay ismaqashaa waajib ka dhalanayana gudataa. saraakiisha dhexdooda inay ismaqlaan, saraakiisha sarkaal xigeenaduna ay ismaqlaan, sarkaal xigeenada iyo ciidankuna ay ismaqlaan.
أما سيقول مركي لو رحت تليها إيه لو تلياش وإنه اسم غلان أو أي اسم أدعان وان وقدوميها محكمة درجة كوباد عيدا ماذا قلب كسيدة قاشان لسري حسن علي رشوتيا يوكاسيها قور قور هديها إنه إقنانا وحاقو كقيب قلي دارينتا قرصوريال كقيب قلي دونا موكوهول قلي دونا ديقنا دولد قبليت كاسي ومحكمة عيدا ماذا قلب كسيدة قيب كنقون دونا وحاقو كلا در دارمي إنه قتان واجبات كوده يدونا دارينتا سي وكوشا قيني تهي midi ugu dambeeyay oo ay ugu shaqeyn lahaayeen bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa galmudug oo ka sugeeyay garsoor cadaalada oo midna aan eex loogu sameyn mararka qaar waxa la arkaa garsoor badan ama garsoor shaqeeya oo runtii siyaabo un loo dhalin u soo laabta meela qaar bay ka jiraan ilaahay waxaan garajeynayna inaad taas ka soo bixin قف أما شخصيات أما إنكم مدى قصورك ما أنت لما يستري وعربنا إذين رجينينا ماشي لوسو عرانيي لوسو حقون تغيي لوسو عدالات دورانيي لوسو كالبحيي ما أنت وهي أداني إني سيدي دي يمسوليات دي كسو بحضو marka meel kasta oo dambi ka jiro waxa weeyaan baliska iyo xeeralinta ayaa soo ka gudanay waajibaadkooda dabadeedna maxkamadaha ka qaadanaya xukunkoodii iyo xaq marintoodii ma jirto cid sharciiga ka weyn ka duwan ka dhinac shaqeyn karta dareensan karta ma jirto wax sharci gu dhaafay oo aan ku jirin ma jiraan insha Allah waxaan leenahay qaanuun iyo shariicada islaamka oo wax walba oo khilaafsan aysan shaqayn karin shariicada islaamka sidaa darteed haddaad aragto culays ama wax adag oo ka hor yimaada bal dib iska dhig ama iska dhaaf dhibaa ka dhacaya hadhi dibka weyn ma jiro inaad u dabacdo dulmi dibka weyn ma jiro wax walba ay ku kacdo ha uga dabcin ha uga dabcin dibna ha uga dabcin in cadaalad darro ama xumaan dad lagu qanciyo waa soo baranay waana soo aragnay midii ka soo baxay sidaa darteed cadaaladda iyo sharcigu sida uu qabo ku dhaga dhammaan hay-adaha dowladda xukuumadda baarlamaanka gobollada degmooyinka waxaan ka dalbanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adda garsoor gobollada iyo degmooyinka waxaan rabnaa inay si gaar ah xil isaga saaraan la shaqeynta garsoorka goobuhu ku shaqeyn lahaa qaabku u shaqeyn lahaa sida hawshooda loo fududeyn lahaa dhammaan iyadana waxaan leenahay waa waajib si gaar a idiin saaran inaad shaqadoodana kusoo dhaweysaan kulana shaqeysaan waxaan rabnaa inaan halkan sidoo kale ka caddayno wixii garsoor ah oo hadda ka hor jiray wixii ay maaragtay shaqo qabteen waa ku mahadsan yihiin garsoorka dowladda galmudug hadda ay magacowday ayaa garsoor ka ah dalka wixii ka horreeyey waa la kala diray mana jiraan ilaahay idinkii taas garsoorkana halkaas ayaan rabnaa waxaan rabaa inaan si gaara ugu daarmo ilaahdayadana waxaa jiri kara dad baahiyo gaara qaba duruufo qaba iyagana sida sharcigu qabo ula macaamila oo aan iyagu meelaha loo marayo ama raska la marayo laga yaabaa inuu ku culus yahay laakiin taasna waxaad leedihiin sifo sharciya oo aad u martaan ama loogu naxariisto ama baahiyaha gaarka ay qabaan loogu mariyo iyadoo aan loo sameynayn wax sharciga baalmarsan oo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayuu kaasi ahaa dhinaca kalena waxaan eegi doonaa dib aan ugu laaban doonaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay guddiga doorashooyinka iyo xildhibaanada labada gole
gobolada Waqooyi kuwaasi oo lagu muransan yahay sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinkooda iyo gudiyada la soo saaray sida markaas iyagu ay u qaabili lahaayeen doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa qaaday warqado dhowr ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kadib kulamo kala duwan oo uu la qaatay xubnaha isaga ee waa xubnaha ku abtirsada gobolada Waqooyi iyo isaga oo gudoomiye u ah maafayeen oo waxaase ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha uu kulamo kala duwan la qaatay xilibanada labada gole oo ay gudiyadooda ku jiraan isla sidoo kale gudiga doorashooyinka heer federaal ee xafiiskiisa uu magacaabay isla markaana ka caawinaya in doorashooyinka ay siyaabooyin kala duwan uga dhacaan gobolada dalka oo ay ku jirto Soomaaliland. Waxa uu kula dadaarmay in gudiga ay qabtaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay ka qayb galaan dhammaan sahamiyeyaasha siyaasadeed ee dalka. Waxaad tihiin gudi doorasho oo madax bannaan, kana madax bannaan siyaasad iyo shaqsiyaad musharaxiina Soomaan. Waxaan dekretadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraac doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aad u gudatataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatorka ah iyo mid ka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya labadaba inaad u sii naataan aan rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidan saaka idaacadda ka dhageysanayso maahan in la maqlo waa mamnuuc maadaama aad dekretadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idiin aqoonsaday inaad tihiin gudiga siid ee Soomaaliland. Waxaan idin xasuusinayaa horan idin kugu sheegay inaad ku dhisan tihiin xeer ra'iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra'iisul wasaaraha iyo madasha wada tashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka. Nidaamka doorashada gudoomka gudiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27 May 2021. Sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aad go'aan gaaraysaan. Inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada, wixii caqabad ah ee aad la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra'iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, ra'iisul wasaaraha mas-uulka ah. Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada xubnaha gudiyada, waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer ku soo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ku fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah, ma sheegan kartaan garab siyaasadeed aanahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin gudi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka gudiga doorashada gobollada Waqooyi ee horay garab A iyo garab B mid raba ahaa ay isku doortaan wax la jiraa ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed waqtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo gudoomiyaha gudiga doorashada FIT waqtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo war cad maaha. Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii darayaa caqabadaha way badan yihiin. Mid maanta bilaabanaysa maahan, waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto markasta caqabad way jiraysaa. Midiinana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud, kuwa ka adag ayaa soo mari doona. Marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso gudiga FIT uu hogaaminayo gudoomiye Cirro. Wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo anigana waa joogaa, xafiiskaygana wuu joogaa, gudiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka korka ilaalinaya. Laakiin hawsha waxaa toos u wadanaya gudiga FIT oo uu hogaaminayo gudoomiye Cirro. Wax kastoo ku saabsan
تسهيلات كذا هبسم سعد كذا يكبر قب كذا أمني كذا وحصرنا أروح قدوميها أتكرت عشان إنسان أنا كنا عن ديار وها هنا وحصرنا يدين فضية هديتها أمني قرط الدورة شذا يكده عيسو وقت جاء يده عيسو دورة شذا سنة الرضا دورة شذا أقل كهوسة يتلمذ حوينها وقت جاء المركل لقى بركو قد أبني قلمي بحمى منوعد لما نحبك يقاديدك تقال ألغو دح حيستو قلمدوك قار أهان مقالوينك ديغان دورشادة أح سيدا عاسمات دا قلمدوك يقال كعيو نمبر لابو وحالو ورقلنا يا دمان شعبك كنول ديغان ندا دول قبلاتك قلمدوك إن أي سيدو أولا شقايان لامها أبنك موجيان في الجنان بدن لسو وداغان لامها أبنك حكت يو فلالك كتنك أح أبنك صدح لقبل ما أنت أفرت أغس لباتن لباتن يكو مجري كرتو وح حب أح ومقالوينك أنكركو سو شاقني لقو دح ودن كرو وأنك أحين حب فسح لوغا هايستو لامه أبنك أفر مجري كرو أسكري أما عيدان هويسان ومقالوينك دح لغين كره وأنك أحين ciidanka loo xil saaray sugida amniga guud gaar ahaan magaalooyinka shan waxaan fareyna ciidamada qalabka sida in ay ka fojignaadaan in ay xabad xidaan iyadoo aan lagu gudaneynin waajibaad shaqo lix waxa la mamnuucay gaar ahaanba in eerboorada galmudug si guud gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimada galmudug iyo gaalkacyo in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysa todobo ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga sideed hay'adaha amnigu waxay tallaabo ku haboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamirta aan bixinay الحمد لله ساكي كوي توانسا وحنو كوبحني اوبريشن فديان بدن فديان مفعنو يعني انا لفرسنين انا لفرسنين الاقراق لسميو اوبريشن يعني عدا لسيرة بجبارو انتا سامو سيدي لقلنا يا عن ليهي وين مهسيني انسا لكيشة دمان انتا اوبريشن كان يخيب غادتي عادي ومهسيني هين انتا صب نمن كات أركتين حتى مال دو دو كتم بيسي أردي دي أو سبورتيكا قاريك أو كتير بمك إيه دافع ما جرت أنا كران دافع ما يان هو أن حالي يلا دال كتساكا نحتاجنين دافع ما يان